السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن خيارت شرفت له إن هو حرم مركو هري سود وهذا مركو حيته وحان هل كان إن بدن إذا كسر قد بينني أما بقى أنا لابد سعني إن قبر لي رهدو إن حفصة عبد الوهاب يقبر لي رهدو حفصة محمد لقمان إن كده هي كيس كاسيو أها أفضوب كده عي سلي ولبا إيه دتك كنا الحفظة إيه آد ما تغنى إيه أول ولين مركي أفضوب كاس أودع أفضوب كاسي كلي وها وكجري أفضوب يدي إيه صومري طوري تمام كيس سنة يقدم به كيس وخطر سنة وحمد أوجين إن قبضة حفصة عبد الوهاب أن أركيني إن iyada oo mataqana ay jirdil jirkeeda ka muuqdo laaf tuubtay lacag 600,000 oo shilinka Kenya laga qaatay oo laga shubtay sidii la sheegay. Waxaan kaloo la wada soconay oo wada ogeyn in gabadhii iyada ahayd la soo badbaaday. Halkan baan idin kula wadaagnay muuqaalka isaga ahaa markii gabadhii la soo badbaadinay. Waxaa inoo wixigay marka in gabadhii lagu tuhmay inay ka dambeysay afduubkii gabadhaasi oo magaceedana lagu sheegay Xafso Maxamed Luqmaan, Xafso Luqmaan lagu sheegay in gabadhaasi ay weliba saaxiib ahaayeen ganacsina ka dhexeeyay iyada iyo nin Jackson la yiraahdo in mataqaan la soo wada qabtay oo la yiri mataqaan isaga wada joogaan oo muxuu ahaa ninkeeda. Kadibna mataqaan baaritaan la sameeyay waxaan wada ogeyn in maalinka horeysa markii la keenay maxkamadda ay mataqaanay ay codsadeen muxuu ahaa hay-adda dambi Paris ay dhaheen waa in 14 beri nala siiyo si aan u soo baarno gabadha kiiskeeda loona ogolaado, balse maanta oo arbaca ah ayaa kiiskii dib loo dhageystay inkasta oo qareenkii u doodayay gabadha muxuu ahaa Xafso Luqmaan oo khadka zoomka ka qayb galay kana maqnaa dalka kana maqnaa maxkamadda si la sheegay yaa waxa uu ka codsaday maxkamadda Makadara in labada aydiisane Xafso Luqmaan iyo Jackson in mataqaanay damiin lacageed lagu sii daayo bannaankana ay tagaan laakiinse maxkamaddu arintaasi way ka aqbashay oo way ogolaatay, laakiin shardi bay ku xirtay oo ah in aynan la kulmi karin dadka makhraatiyaasha ah, in ay la kulmi karin dadkii lagu soo eedeeyay in ay dambiga ay ka galeen sida gabadhii kale ee saaxiibteed ahayd iyo reerkooda, inaan midna aynan la kulmi karin baa mataqaan ayaa la amray, balse hadda iyagu waa la sii daayay oo bannaanka ayay joogaan. Intii maxkamadda ay socotay waxyaaba fara badan yaa la soo maray, waayo Xafsa Cabdi Wahaab waxaa mataqaanay inta badan lagu eedeynayay oo qareenada ay ku eedeynayeen markii u horreysay la afduubtay muuqaalkeeda la sii daayay lacagtii laga shubtay oo caalamka dhan gel gashay waa la wada ogaa. Markii ay soo baxdayna waa la wada ogaa oo annaga halkan idin kusoo gudbinay, xataa xildhibaanku uu booqday inaga oo la socono interview in mataqaanay laga codsaday in ay gabadhaasi in ay bixiso oon ka wadno wareysi. Wareysigaasina ay ku sheegto dadkii ka dambeeyey sidii wax u dhaceen intii mataqaanay inay ku dulmarto, laakiin markii hore gabadhaasi way diiday wayna ka gaabsatay, nin kastana mataqaanay waa ogaa. Laakiin waxyaabaha isweydiinta mudan baa waxa ay noqotay kadib markii gabadha kale mataqaan iyadana Xafsa Luqmaan lasoo xiray Eddie Jackson in markiiba gabadhan kale Xafsa Cabdi Wahaab ay mataqaan wareysiyo fara badan ay bixisay NTV, Citizen, VOA Somali intaba mataqaan wareysiyo ayay mataqaan ay siisay kagana hadlaysay qaabkii uu dhacay afduubka, iyada oo ku tilmaantay in iyada oo salaad ku jirto tukanayso in afduubku uu dhacay halkaasi lagu qabtay gabadha saaxiibteedna ay ka dambeysay lacagta intaa dhanna in laga qaatay lagana shubtay akoonkeeda.
intaasiba way cadeysay oo way sheegtay. Marka qareenadu waxay ku doodayeen, waxay lahaayeen hadiiba arintan sidaas u dhacday markii u horeysay ee ka soo baxday isbitaalka, waayo maalinka isbitaalka soo bixisay iyo markii gabdhaan maxaa la soo qabanayay waxa u dhexeysay 2 days. Intaasi ka hor maxay u bixin weysay interview? Maxay dadka ula hadli weyday u sheegi weyday qaab wax u dhaca? Maxaa keenay markii lasoo qabtay dadkan eedeysanayaasha ah in ay mataqaanay ay hadasho interviewna mataqaana ay bixiyaan? Weliba ku darso kuwa hadda lasoo daa eedeysanayaasha, waxaan maqlayay ama na soo gaartay in ay qabsadeen qareenno mataqaanay lacag badan lagu bixiyey, doonayayna in ay mataqaanay ay badbaadiyaan. Kulley wax ay noqotaba hadda maanta bannaanka ayay joogaan labadii gabdhoodba, mid wax afduubatay iyo tu la afduubtay intaba sida la sheegay maanta bannaanka ay joogaan. Maxkamaddana intaas kuma eka, way soconaysaa because markii lagu leeyahay waa lagu soo daayay damiinta qofka bannaankaas ku joogay inta ay ka soconaysa mataqaan ka dhamaanaysa maxkamaddiisa. Mar walba loo yeeraya maxkamaddii mataqaan la tegi, waa la dhageysan, cadaymo hor la keeni, qareenadii halkaas mataqaana waxooda kusoo bandhigayaan. Markaasi kadib yaa waxaa suurtagal marka noqon doonto in la sii dayo la fasaxo amaba in mataqaanay xabsi loo taxabo qofkii lagu tuhmay in mataqaana ka dambeeyey ama u geystay falkan dambiga ah. Marka maxkamadaha sidaba adduunka dhan waa isku mid oo racfaan mataqaana waa la ogolyahay. Waa arkayni maalin dhaweyd ninkii mataqaanaye diray ninkii madow ah Mareykanka qoorta ka saaray jirbka, in markii la xiray markiiba damiin lacageed laga dhigay isagana bannaanka uu joogay, maxkamadiisana ay socotay in muddo ah ilaa ugu dambeyn isaga oo weli bannaanka joogo la xukumay, sidaasina mataqaanatii la qabtay xabsiga loo taxaabay. Calaa kulli xaal, innagu hadda waxaynu ka hadlayno halkan aan u fadhinana waxaa weeye in aan sheegno ama aan idin soo gudbino heerka ay hadda ay marayso maxkamadeentooda, iyo in gabadhaasi lagu eedeenayay dembiga iyo ninkii la socday mataqaanay qabay, in labaduba ay hadda ay bannaanka ay joogaan, damiin lacageedna lagu sii daayay. Taasi baan doonin inaan idin wadaagno halkanna idinku sheegayna, waayo horey baan idinku ballanqaadnay oo niri wax kasta oo kasoo cusboonaado halka iyada ah halkan baan anagana insha allah idinku sheegi doonaa, waayo markasta waxaan tagnaa meesha maxkamadda lana soconaa kiiskooda xilli kasta u dhacayo iyo wixii la isdhaho iyo wixii lagala kulmo intaba. Marka sidaasi baan marka yaan usoo fariisanay halkan inaan idinkula wadaagno. Daawadayaal, intaasaan kusoo kobaya barnaamijkan, intaan barnaamijkan kan nixiyo kulmadii ay baydmo waxaydin kaga tegayaa nabadiino.